ayay nasteexo nasteexo indho oo maanta runtii soo booqatay Jooqle sharci yar jecel ilaahay caafimaadka mahadsiiyo london baan joogaa waa igu ahaan weyday inaan intaan imaado london Jooqle macalinkaygii fanaankaygaadu jecelahay oo dhakhtarka jiifa inaan iska noqdo iska laabto maxaa la yidhahdaa dadku waxaa la yidhaahdaa waxaad kala barataa maanta xanuunsadadii maanta dalka soo gasho maanta wuxuu u baahan yahay duco iyo ti ilaahay marka ilaahay waxaan uga baryay inuu caafimaad kaamasiiyo amiin dhammaanta waxaan idin ka codsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta inaad u soo ducaysaan hiisa lajan waa walaalkeen waa nin islaama waa nin muslima waa nin lajana waa nin soomaali dibadda iyo gudahaba magac kuleh waa nin wadan iyo waa nin qaran isaga dhan ka samaysan marka bliisa loo soo duceeyo Jooqle mahadsanid aad iyo aad baad nasteexo indho umahadsantahay aniguna aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta isbitaalka hortiisa isla taagannahay oo aan runtii Jooqle soo booqatay dhammaan ummadda soomaaliyeedna waxaan leenahay ninkii uu soo wanaagsanaaday waxaan rajaynayaa ducadiinna ayaa runtii wax badan tartay aad baad umahadsantahay adiguna waxaan ku leeyahay soo noqaadoo nabada haddaad naga tagto oo nagu soo laabo mahadsantahay waaya